Hi woman. Hi. Ani watan soma. Hi. Akin va an freya. Sida ko fa an freya. Right now, we will free it. So come on, in the hammer here. Hello, Bahia, Idlere. You, Lavadu, you, Madi. Bakhtaran Udeke, Raisa Macy's Belly, Madi. And I have miracle, Hokokora Moktai, Malawai, Hokokora, Dela Bilash. Hata, Marku, Marka, Nolishis, Hata, Benokashega. And you will set the Hamanoa Gajokar and Hatokola. Waa farriin aad u muruga badan oo umada Soomaaliyeed uu la wadaagay fanaanka Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare taasi oo ku saabsan inuusan soomin bil kasta oo Ramadaan sababtana banaanka ayuu soo dhigay laakiin durbadiiba waxaa ku dhigay Sheikh Shantay oo tilmaamay in Iidla Yare uu ku soo koray malwax iyo waliba waxyaabo kale oo aan nafaqo lahayn laakiin aan taasi laga aqbaleynin isagoo soo bandhigay daliil ku saabsan diinta Islaamka muqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa hadii aad dhameysatana waxaan ka codsanayaa in qaybta commentiga aad ugu duceyso fanaanka sidoo kalena like dhe muqaalka si meel fog uu u gaaro inaad si share garaysana waan ka rajaynayaa al-fanaan Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare oo ku nool dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi waa fanaan ka duwan fanaaniinta inta badan Soomaalida oo noloshooda dhabta ah qariya isla markaana xumaantooda iyo wanaagooda ay adag tahay mararka qaar inaad kala ogaato marka aad joogto baraha bulshada qofka marka aad sida tooska u garanaysid oo isku xaafad aad ahaydeen ama daris aad tihiin ama qaraabo aad tihiin waad ogaan kartaa xaalka uu ku sugan yahay xumaan iyo samaan sidoo kale qofka marka aad kor uun ka garanaysid way adag tahay in aad ka ogaato xog badan oo noloshiisa ku saabsan Soomaaliduna waxa ay ku mahmaaday dariskaagu waa ilaalo aan lagu dirsan laakiin baraha bulshada waxay sahleen qof kasta oo baraha bulshada ku jira in noloshiisa wax laga ogaado si kasto aad u qareysaba ugoma wajirto marka aad tahay siyaasi ganacsade fanaan iyo wadaad oo waxa la ogaanayaa halka bulshada aad ka joogto fikirkaaga heerka uu gaarsiisan yahay xumaan iyo samaanna waxa aad bulshada kula dhex socoto ayaa durbadiiba la soo bandhigayaa al-fanaan Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare oo ah nin dhalinyaro ah inta badan noloshiisa aan ka been sheegin isla markaana aabe caruur ku haysta magaalada Nairobi daruufo adag oo nololeedna ay ka muuqato inuu wajahayo ayaa wuxuu ummada Soomaaliyeed la wadaagay arrin qaracan badan abuurtay arinta ayaa ah inuusan soomin bisha barakeysan ee Ramadaan iyo kubii ka horeeyayba wuxuuna leeyahay Iidla Cabdullaahi Nuune anigu waan xanuunsanahay hadii xanuunkaas uu i qabtana indhaha ayaa i madoobaanaya tusaale ahaan hadii aan soomo Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare waxa uu leeyahay anigu soonka ma diidani laakiin dhibaatadaas ayaa i haysata sida daraadeedna maalin walba waxa aan quudiyaa ama aan furiyaa saddex ruux si fardigii laygu lahaa uu iga dhaco dad fara badan ayaa arintan aad uga murugooday kuwaasi oo Iidla aan ku qabiil ahayn kuwaasi oo Iidla xitaa aan weligood arkin kuwaasi oo Iidla isagoo heesaya oo kaliya arkay ama isagoo live ku jira oo dadka ka qoslinaya ama isagoo samafal ah oo dadka u adeegaya Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare ayaa sheegay inuu qabo xanuunka sokorta isla markaana xanuunkaasi uu ku sababay waxyaabo fara badan daawooyin inuu qaato ayuu sheegay mararka qaar wuxuu yiri xitaa ma seexdo oo hurdo igama soo dhacdo sababtoo ah cagaha ayaa i hore ayuu yiri ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka codsaday in xanuunka uu ka dulqaado sidoo kale waxaa buro ay uga taalaa Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare madaxa wuxuu yiri marka qabow uu soo dhaco koofiyad ayaan qaadan jiray maxaa yeelay buradii waxay ku taagan tahay xidad sidaa daraadeedna way ugu adag tahay marka in aan xitaa mararka qaar socdaalo koofiyad la'aan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u duceeyay isla markaana Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayn in caafimaad taama uu siiyo maadaama uu yahay qof qalbi saleema leh noloshiisa runta ka sheega Soomaalidana runta u sheega qof dadkii ay isku qaldamaan caafiya isla markaana garab siiya qof kasta oo arko oo dhibaataysan Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yare Soomaalida dhibaato laga ma waaye waxaa jira Soomaali fara badan oo aflagaado iyo habaar ugu bedelay arintii uu soo bandhigay ay ahayd inuusan soomi karin oo indhaha ay madoobaanayaan isla markaana sokorta uu la daalaa dhacayo
إلا دبعان سندكار قفك يقاني إي قفك ماانتا أركا وأي كالدوان تهي موقال كي سمر كلا إيغو إلا وحاد مودا إن أسيعة توبيو وانا أستان كاميدا أستامها اللغو يقانو قفك سكر تقبا لكن دك أفلقا دين يا أياله إبل بفنان أيا داهيد أو خير ماذا اللهين dad baale ebel ba maadan soo majirin ee marmarsiyo ayad raadinaysay dad ayaa leh ilaa abdullahi nuuna idla yare marka aad heesayso indhaha kuma madoobaanayaan ee markii aad soo meeso miyey indhaha kuma madoobaanayaan iyo waxyaabo kale oo qofka bini aadamka hadii daruuf uu ku sheegto aysan mudneen inaad ku tiraahdo ayay u soo gudbinaya iyagoo commentska ku soo aflagaadeenaya لكن arinta xaqiiqda ah ee jirta waxa ay tahay in ninkan cudurdaarkiisa uu soo bandhigtay sida ay ka tahay in Ilaahay subxaana wa ta'ala uu og yahay soonkana aadana kale uusan ku lahayn ee Ilaahay uu ku leeyahay Sheikh Shantay ayaa durbadiiba arintan ka jawaabay isagoo yiri ila Abdullahi noona idla yare ma dhaqtar ayuu u tagay oo wuxuu yiri waliga xanuunkan kama daaboobaysid waa nin malwax iyo ku soo koray dalac bilaash oo aan awood lahayn anigu saddex maalmood ayaan qadsanaan karaa uu yiri sida daraadeedna idle waa inuu caddeeyaa in xanuunkan uu dhaqtar u tagay oo dhaqtarkii uu soo yiri weliga xanuunkan kama bogsan doontid Sheikh Shantay ayaa sidoo kale looga bartay inuu si toosa u weeraro dadka isaga ka aragtida duban sida fanaaniinta iyo youtuberiska wuxuuna sheegay in isaga iyo idle yare ay si weyn isku yaqaanaan isla markaana idle looga fadhiyo inuu san dhihin saddex qofood ayaan qoodiya laakiin uu soo bandhigo ee cadeyntii muujinaysay in dhaqtarka uu yiri xanuunkan kuma soo mi kartid ama kama bogsoon kartid Sheikh Shantay oo u muuqda in uu si dadban uga falcelinayo idle oo habeena ka hor weerar ku qaaday Sheikh Shantay isla markaana u sheegay isgoyska banaadir inay isugu imaan doonaan halkaasna lagu kala dhexdhexaadin doono labadooda ama isdagaali doonaan ayaa arintan hawada u soo marsiyay hadaba idle muxuu kaga duban yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee jooga qaarkood Kenya qaar Soomaaliya jooga qaarna dunida dacaladeeda ku kala baahsan idle Cabdullaahi Nuune dadka sida weyn u qaana waxay ku tilmaamaan nin aad u dabci wanaagsan u jilicsan dadka dhibaatooyinka qaba isla markaana qabyaalada aad uga fog idle marka aad aragto waxa uu ku dhex jiraa dadka Soomaaliyeed oo ma aha nin qabiilkiisa si gaar ahaaneed ula safta idle mar walba uu soo garo baraha bulshada waxyaabaha uu yiraahdo waxaa ka mid ah anigu waxaan dhibsadaa in hooyadii la caayo ama aabbahii la caayo laakiin aniga qofkii ii caayo wuxuu iga yahay cafis iyo masaamax oo wax aan u haysta malaha dhammaan astaamahaas waxay ku tusayaan in qalbigiisa uu wanaagsan yahay laakiin dadka Soomaalida waa dad seeflabooda qaar ka mid a ma aha intooda badan qaar wanaagsan ayaana ku jira waxaana durbadiiba ay kugu soo gidinayaan xaaladii aad ku dhaqaaqday iyagoo iska dhigaya in ay durbadiiba diinta islaamka iyagu wakiilkaaga yihiin muqaalkan intaas ayaan ku soo koobayaa haddii aad dhammaysatay waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in qaybta commentiga aad ugu ducayso fanaan idle cabdullaahi noona idle yare in ilaahay uu ka dulqaado xanuunka ku sababay inuusan bisha ramadaan soomin sidoo kalena qof kasta oo muslim ah oo xanuunsan in ilaahay xanuunka uu ka dulqaado inta kurbeysan ilaahay kurbada uu ka dulqaado inta dhibaatooyinka kale wajahaya ee mushkilo adduun ay ku furan tahay ilaahay inuu ka dulqaado inaad sii sheer garaysa ayaan rajaynayaa si dad fara badan ducooyinkooda ay ugu soo diraan fanaan idle yare muuqaalkanna xidigaha tiyuub ayaad ka daawanaysay haddii aad dhammaysatay waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada haddii ay tahay markii ugu horeysay aad nagu soo biirtayna subscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin mahadsanidiin.